munaasabadan oo lagu taageeray senator Saciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah senatarada cusub ee dhawaan laga soo doortay maamulka Galmudug State kana mid noqonaya senatarada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London waxaana jaaliyada Soomaaliyeed ee waddankan UK ay sheegeen in si weyn ay ugu faraxsan yihiin in senator Saciid Siyaad Shirwac uu ka mid noqdo senatarada Soomaaliya waxaana ay ka rajeeyeen in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda siyaasadeed ee ay ku shaqeeyaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya sidoo kalena waxa ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in wax badan uu ka qabto deegaanada laga soo doortay ee Galmudug State jaaliyada ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee soo dooranaya xildhibaanada in ay u soo dooraan dadka shacabka ah ee Soomaaliya dad matali kara oo la mid ah senator Saciid Siyaad Shirwac waxaan soo dhaweynaynaa walaalaha cusub ee la doortay ee cadaaladda ku yimi iyo walaalaha kale ee soo socda waxaan si guuda caaway goobashan ugu fadhinaa soo dhaweynta walaalka dhabarka ee ku dhegan Saciid Siyaad Shirwac Saciid Siyaad Shirwac waa nin ugu dheer ka jaahliyada xafladan caawa qiimaha badan oo qaayaha badan ee sida qiimaha badan loo soo agaasimay oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK caawa ay ku wada idishahay oo nagu dabaaldegayna senateerka Saciid Siyaad Shirwac waxaan leenahay senateerka senateer soo dhawow noqo kii dalkiisii dadkiisii diintiisiiba u shaqeeya beerkii London ayaa soo dhaweynaysa iyo labeentii London baa soo dhaweynaysa xafladan loogu xafladaynayo senator Saciid Siyaad Shirwac waxaan idiin sheegayaa aqoonta aan u leeyahay inuu yahay nin aan dhanka xun loo laxsanayn hadduu ankay wax qaban waayo oo laga bato raaci u maayo dadka inta xun raaci u maayo meesha uu joogo ku dhibanaya aqoon baan u leeyahay saas waa nin siyaasadda waqti dheer ee maamulka Soomaaliya ku soo dhex jiray waa nin waxyaalo badan waddanka ka soo qabtay ay doorashada la doortay aadan anagu usoo dhaweeyey ugu faraxsanahay ninaan markii horena ku tashanayna haddana maaragtay tii ka badan aan rabno inaan ku tashano oo aan aad usoo dhaweynayno waaye xildhibaan aqalka sare ah walaalkeena Saciid Siyaad Shirwac oo dad badan runtii ay ammaaneen wanaag badan lagu sheegay wadaninimo iyo dad jacayl waxaan leenahay guuleyso insha allah waxaan ku rajaynaynaa inaad ka qayb qaadatid dhismaha Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan Galmudug insha allahu rabbi subxaanahu wa tacaala hasiinka weelo dadkii yacni dalka iyo dadka sabatabiyo taas iyo siinlana wana yacni siinso Saciid soo dhawaayaane wana aan hambalyay Saciid Siyaad Shirwac senatarka waan u mahad celinayaa waxaan leenahay allah kugu anfaco senatarada kalena waa ku sagootinaynaa kuwa asaga la soo galana waa soo dhaweynaynaa afarta sano soo socota inuu dhibkaasi jiro ma rabno waxaan rabnaa inaan ka daawono marka kuwii ka daaweyn lahaa oo ka bixi lahaa inuu ka mid noqdo rajaynayaa taariikhda aan xusi doonto haddii qofku wax fiican oo qabto annaga waa joognaa halkaan aan joognaa mana soo socono kursina ma rabno laakiin ninkii si fiican u shaqeeyana u soo baxaynaa kii aanu shaqeynayna idaacadahan tagaynaa kalsaan noogu horeyso oo warkeenna qaada mar walba sii dhaweynta iyo soo dhaweynta senatarada isbedelay khaasatan Saciid Siyaad Shirwac oo xafladdan aad isaga u qusay socayaan soo dhaweynaynaa waxaana leenahay xilka lagu dhiibay ilaahay ha kula sidoo kale senator Saciid Siyaad Shirwac oo munaasabadda qadka telefoonka uga qayb qaatay ayaa waxa uu ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono deegaanada Galmudug State isla markaana uu ballan qaadayo in deegaanadaasi uu horumar ku soo kordhin doono Maxamed Cabdi Salaad Kaalsan TV London